waxal jooga xilligi aan ku dhawaaqay lahayn guuleystayaasha abaalmarinada dugsiga ee aan ugu dabaaldegaynay sanad guuleedan shanaad ee website-ka dugsiga.com hadaba taariikhaha hoosta ka xariiqo waxaan bixin doonaa abaalmarinada waxaan ku dhawaaqi doonaa taariikh kala duwan 16ka bisha agosto saacadda geeska afrika markay tahay 8 habeenimo waxaan ku dhawaaqi doonaa qofka ku guuleysan doono computer-ka MacBook Pro M2 oo runtii wax badan ku soo kordhin doona workflow-giisa haduu developer yahay haddii qof uu caadi u yahay 20ka bisha agosto ayadana waxaan bixin doonaa ama ku dhawaaqi doonaa ku guuleystaha full stack software engineer oo weeraan aan siin doono 3 qof ka mid ah dadka nasiibku yeeshtay inay ka qayb galaan barnaamijka ama guuleystaha dugsiga.com maalinka ugu dambeeya 20ka bisha agosto waxaan ku dhawaaqi doonaa guuleystaha iPhone 15 Pro Max oo aan fiirin doono ama aan soo bandhigi doono qofka ku guuleysta taleefankaas hadaba 3 abaalmarino kala duwan waxay dhici doonaan isku saacad habeen walba waxaan soo gali doonaa 8 dahabinimo saacadda geeska afrika hadaba taariikhdaas oo iska xariiq oo ku xisaabtan hadaba hadii aad ka mid tahay ardayda dugsiga oo daneynaya inay qayb ka noqdaan barnaamijkan waxaad login dhahaysaa user-kaaga waxaad tagaysaa dashboard-ka waxaad arkaysaa inaad qayb ka tahay iyo in kale dadka ku guuleysan kara abaalmarintan oo qayb ka noqon doona dadka aan u sameyn doono qoritaanka hadaba daawadee hadii aad jeclaan lahayd inaad qayb ka noqoto aad daawato sida barnaamijkan qurux badan iyo qofka lagu dhawaaqi doono saacadda hoos ka xariiqo taariikhda iyo maalinkaba.